بسم الله الرحمن الرحيم مركه وري الى ايبا مهله مركه حيتنا وحال ما انت شركه شرايد شركه لي شرايد ما انت انا سكو كيله وحو داري هي الى الدنيا لا سوسيلو في الدبيت كسترع سدا وح امري تلي عيدك بوليسكا ان في الدبيت كستا او علس لا سوسيد وينها مغاله هرغيسا تاريخ مركه 23 22 بشي 2019 ابار لوده هبينو وحا بابول وين او يو دي او يو دي اه laga dhex ka haystay magaalada Hargeysa waxa ka haystay kirishbooyiga baawurka la socday isla markii warkaasi soo gaaray ciidanka booliska waxa uu tariyay ciidanka boolisku amar ku bixiyay ama ku siiyay lamaan ciidamada fadhiga booliska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baawurkaasi maadaama uu soo maray galka warsabaxad oo ah soolaha qaybta booliska oo weynay iyagii ayaa gacanta ku dhigay baawurkaas weyn ee UD ah isla shalay 9:00 subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD ah waxaana ku qabteen dooxa gawaanle oo 7 km xagga waqooyi ka xiga ood weyne isagoo bad qaba waxaana baawurkaas qabtay ciidanka booliiska ee ood weyne iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee halkan ka diray tiraya ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi isku tageen iyagoo wada socda baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldambiyad kasta oo dhaca ka hortagiisa soo qabashadiisa si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigaayeen ciidanka booliisku si aad iyo aad ayuu tiraya ciidanka booliisku uga amaanay soo qabashada baawurkaasi waxaan arki kartaan baawurka xalay la xalay labadii habeenimo ee haddana isla 9:00 subaxnimo ay ciidanka booliisku qabteen baawurkiina halka buu yaalay xarada waan arki doontaa tiraya ciidanka booliisku wuxuu si adag amar ugu bixiyay in la daba galo waa lagu maqan yahay baabuur iyo ciidan baa ku maqan insha Allah bismillaah kariim waxaan rajaynayaa in gacanta lagu soo dhigo si maxkamadda lagu horgeeyo waxaan dadweynaha si buuxda ugu codsanayna inay falalka noocaas ah ee foosha xun leh ee dambiga ciqaabeed keeri karaya inay ka waantoobaan oo aanay ku kicin intaas ka bacdi taariikhdu markay ahayd 4/12/2019 waxaa dambi ka dhacay magaalada Wajale askari booliska ayaa si ula kac ah isagoo garashadiisa iyo bankiisa wale wuxuu u dilay marxuul ayuu halka ku dilay Soomaaliland ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldemeet ka geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadmada geystay iyaguna way xiray yihiin waxaana markiiba loo gudbiyay xabsi ee Hargeysa askarigii dambigaasi galay waa qaraal sida uu qabo qodobka 68 ee xalka abka ciqaabta waxaana kiiskoodii loo gudbiyay maxkamadda iyo xeeralinta ugu dowladda si degdeg ah ayaana loo horkeeli doonaa ayda sanii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeeyay iyadoo lagu qaaday dowladda dambiga u geystay markii dilku dhacay ka bacdi waxa wajaal ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si aad u xakameeyeen si aanu magaalada shoobaraas ugu faafin magaalada Wajale oo ah magaalada galacsi dadkii shoobaraha sameeyay waana cid kalena uga faa'iideysan kula soo dhex dhuban maadaama oo ay tahay meel galacsi oo ah isha Soomaaliland ay la ku hayso si adag ayay uga hortageen taliya ciidanka booliisku si adag ayuu u amaanay ciidankii booliiska ee saliga Wajale ee sida xilkasnimada leh ee waayay aragnimada leh waxa kabeeyay banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada isagoo banaanbaxii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farsaan ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameeyay iyadoo baraha bulshadeena si khaldan loogu faafiyay falkaasi taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyay in la soo qabto ciidankii farsaaray islaantaasi waana la soo qabtay way xidhan yihiin waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaninta awoodda u leh qaadista dambigaasi taliyaha ciidanka booliisku markasta oo qudbad jeedinaya ama uu ciidanka la hadlayo hadday noqoto af iyo hadday noqoto qoraal wuxuu ciidanka booliiska ku booriyaa inay ilaaliyaan xuquuqaha dastuuriga ah ee ay muwaadiniintu leeyihiin sida ay qabaan qodobada 25, 26, 27 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha ciidanka booliisku wuxuu si mug leh u ammaanayaa dadweynaha reer Soomaaliland ee xaraasha ah ee sida xilkasnimada leh ee wanaagsan ula shaqeeya ciidanka booliiska ilaahay casa wajilaha ayna dad islaamay inaga dhigay ayaa mahadle waxaana biliiska dawladda Soomaaliland iyo biliiskeeda baan ugu mahadnaqayna sidii diiranayd ay ugu hawlgaleen gaadhiga soo qabashadiisa
intaanan halay gaarin bay waxay ba gacanta lagu dhigay si mucjisaaba loo qabtay wadanka oo dhana biliisku isku xiray aad iyo aad baan uga mahadnaqayna waa dhimaa tan si sharaf lana boo soo qabteen hawlgalkooda mid ajaayib leh oo la yaab la buuha gaariga waxa la la baxay saddexdii habeenimo toddobadii biliisku gacanta ayay ku hayeen ayagoo ku hareereysan markii si degdeg ah u qabteen.